السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالق إيه وايد السلام الأمانتين ميل كستو أدونك أك جوكتين أهلا أهلا كسود واد جن الكينة ما أنت فيديو جين وحاق هاد لينا وحواي طريال كجركة إن وحاق كسمي سنينا إن سكراب أو جركة دن أنس أن كسمي نينو إيو إن سكراب وجيجي إيه مرك سكراب كوجيجي مع الماسك واي ماسك سكراب إسكو جرو واي كان وجيجي إيو إن سكراب أو فروريها إيه سدح ذا سامان تقسمي سنينا ما داما قريق كل جين أن وذ الجوجنو أو مال كستل السوحر حري جامعة جرين مدرسة جرين شقة جرين أو قريق أن وذ فرينو أصحاب تغالي أي وحاق تلقالي إن أسكو داريالنو ألاب تاني توت سهل كي بسيط كي إيه جيرك نو قرحيني سو ويجيغ قرحيني سو أو كال إسكا أرق إيه ما داما قريق هل إسكا فريو إن أس داريالنو أو تلقالي أصحاب تا سو دوادا كفايدي سوعان مركو روح انكو بلابنينا سكراب كجيركا اورن انكو بلابنينا وحانك سميسنينا سكر سليد سليد دنو حواي ان اقتياري واي هدي اربتت سليد او سيتون كوكو بدلن كرتا سليد غنبا هوا يعني هدو حانكو درايو وحانك لكو درسنينا ان سكراب كان او لنهاي ملح يوكو انكو درسنينا ايو فيتامين اي ايو دم غزال دم غزال هتكور وكسو هذلنا اسحابتا فإذا دا أولي هاي إنو ويجيغا يتماها يجيركا لن وفي عيني هاي ليش شكاليغا يقرحينا يو مركا دم غزالكا وحوسينا يا جيركا وقرحينا يا ليش إدلالو كسينا يا ميدا بنوا كهلينا ميدا بكنا وحوا ميدا بينكي أقرح بدنا كسينا يا وما شاء الله إيه إنتا ساسكو درسنينا أصحابتا هادا مركا سكرت واكو دري سكرتا نهدي أهي ستيد سكرتا بني دنا ويكسي في عانتا سكرتا عدا إن محانكو دري سكرتي يو سكراب كالي او ملح يوكو سليد دوا كدري ان كنا وحواي دم غزال كواي مركا دم غزال كنا وحيرا كشبنينا سكرتين ام سكراب كينا نقرحين ونقرحين سالون نقرح بدنا ونصينايا ان وحن وكيلنا جيركنا ونقرحينايا مركا ان انتا ساسكو قصنينا ان شاء الله حق لكو درسنا فيتامين اي فيتامين اي فائده دي سهراء الشاقه اسغنا ما شاء الله فيتامين كقروح دواي اد اي اد قرحيا وجيغا اي جيركا ما شاء الله كاد واسكو قصينا waxaan ku darsanay sokortii saliid scrapka oo milix yoko waxaa kaloo ku darsanay vitamin e iyo in dam ghazal halahaas aan isku qasanayna scrapkan waxaa waa scrap maasha allah cajiib eh jirka aad iyo aad u qurxinaayo in haddii toos aa u wadidne maasha allah isbedel weyn aa isku arkaysaa waxaan fiican in markana daa'iman la isticmaalo insaan la iskugu qasto musqusha caadi ahaan loo dhigto markasta oo qubaysanaysid inaad u samaysid jirkaaga dhan scrub saas ugu samaysid wuxuu qaadayaa jilda maydka oo yacni wuxuu qaadayaa in dead skinka oo qaadayaa in wuxuu qaadayaa maqaarka dhintay madmadowga oo bixinayaa jirka waa kuu qurxinaa dhalaal iyo liishoo ku siinayaa daa'iman haddii aad isticmaashid maasha allah asxaabta waa cajabaysiin kaal iska arag waay marka waxaa fiican daa'iman inaan qasanno scrubkan marka oo dhammaadaba sahal waay wax sahlan ka sameyno oo basiid eh in markasta inaan qasano oo iska dhigano masqusha dhigano oo markasta qubaysano inaan isticmaalno maasha allah asxaabta saanu jaa'is noogu yahay scrubkeeni haddana waxaan samaysanaynaa scrubka kale oo waxaan samaysanaynaa faruuraha asagana waxa waaye basiit waaye waxaan ka samaynaynaa sokor laba qaado sokor eh waxaan kalan ku darsanaynaa malab
iyo qorfo hadda kan ku dirayo qorfo waaye yani waxaa ku darsanaysaa wax yaroo qorfo ah qorfaha asigana maasha allah yani waxaa loo isticmaalaa qurxinta timahana waa u fiican yahay jirka iyo wejiga kulli waa loo isticmaalaa qorfaha insha allah mar kale idin soo wadaagi doonaa hadana waxaan ku darsanaynaa malabka scrubkaanitood wuxuu u fiican yahay faruuraha markii ay qalalaan ay madoobaadaan yacni qaleel kasto jirka faruuryaha wejiga meel kasto qaleel kasto oo galo wuxuu u sababaaya madowga u sababaa marka waxa waaye haddii aa isticmaashid oo toos u isticmaashid madowga faruuryaha galo iyo qaleel qaleelka iyo faruurta oo fiiqmeysa waxaas dhan u fiican yahay wuu kaa qaadaya asna waxaan ku dareynaa wax yar oo saliid ah saliid qumbaha maanta waxaan isticmaalaynaa saliid qumbaha saliid qumbaha saliidaha ugu fiican ee iidan ku jirtaa haddii a haysana waxaa ku bedelan kartaa saliida saytuunka ku bedelan kartaa kanna waxaa waaye teenta aa la dhahaa waxa waaye rooseeto oo yacni faruurta aada ay ugu dhigaysaa ciyow midabkeeda ma baxo waxaana lagu darsadaa scrubkaa lagu darsadaa maasha allah dhow markii laga dhaqo xataa midabka wuxuu noqonayaa midab oo ku dhegaayo oo bixin ciyow aada u qurux badan calshan saas waay waxaan ugu qasanay teentiga rooseeta ahaana waa loo isticmaalaa marka si fiican iskugu qas si fiican iskugu qasaynaa si fiican isku dhex gelinaynaa kabacdina waxaan ku shubanaynaa caag yaraan ku shubanaynaa isagana markasta waxaan u isticmaalaynaa faruuryahan u isticmaalaynaa marka faruuryaha waxay noqonayaan faruurya oo qurux badan oo dhalaalayaan oo qoyan yacni qaleelka wuu ka baabi'inaa maasha allah waay asxaabta alaabtaan waxaa fiican hal mar saan camal inaad u sameysatid meel ku shubatid daa'iman aa isticmaashid madowgana wuu ka fuqaayaa marba marka dambeyso madowga waa fuqaaya qaleelka waa ka baxaaya waxay noqonaysaa faruuri oo waxay noqonayaan liishi ah qurux badan dhalaalayaan loon qurux badan leh kaal iska argay noqonaysaa faruurta maasha allah akaasa asxaabta saani jaa-is noogu tahay scrubkii oo faruuryaane haddana waxaan gelaynaa maaskadii maaskii scrub waay maasha allah eh brotein eh waayo kaal iska arg eh wejigaan u isticmaalaynaa maaskadan waxa waaye caano waaye caanahana waxa waaye caano niido ay caano adi a haysatada isticmaali kartaa kana waxa waaye caanaha oo zabaadiga ama yogurt ama caano garoor gabdho badan ay soo weydiiyeen zabaadi maxaa waaye zabaadiga waxa waaye dadka yurub jooga yogurt ay u yaqaanaan soomaaliya caano garoor caanaha fadhiyo waxaan kaloon ku darsanaynaa caleen waaye green tea waaye caleenta cagaaran maasha allah maaskadan aada iyo aada ay u fiican tahay wejiga aaday u ratibeysaa way dhalaaline way qurxine kaal iska argay ka dhigeysaa marka wejigaa marinaysaa isticmaalkeeda wejiga marka wejigoo nadiifaa marine wejigoo nadiif markaa marisid waxaa ku hayne nusaaca ku hayne intaa dhaqin ka hor waxaa ku sameyne scrub marka masaaja ku sameyneysaa si fiicana ugu masaajeyne wejiga markaa masaajeyneysidna kora u wadeysaa hoos iska ilaalina usoo dejisid nusaac kabacdina waa iska dhaqeysaa maasha allah adaa arkaysid wejigaaga soo isku bedelo quruxda dhalaalka maasha allah tabaarak allah haddana waxaan gelaynaa markii oon dhameynay scrubkii iyo maaskadii iyo faruuryaha waxa dhan markaan dhameyn oon kasoo qubeysana kabacdi haddana waxaan gelaynaa qeybta kale oo waxa waaye bool birihii kareemkii diyodrandihii barfuumka spreyga jirka waxyaalahaas oo dhan aan soo diyaarsanay asxaabta marka hore waxaan ku bilaabanaynaa saliidaan aan ku bilaabanaynaa baby oil waaye
waxay u fiican tahay marka la soo qabeysto jirka in la mariyo, jirka aaday u ratibtaa, yacni liishay ka dhigaysaa. Kana waxaa waaye lotion vaseline. Lotionka and vaselineka waxaa waaye noocyo badan uu leeyahay. Marka noocan waxaa waaye nooc muwaxidi loon waaye, loonkao hal midabuu ku siinaa u kaaga dhigaaya loonkaaga. Marka waxaa fiican haddii scrub lasoo sameeyo in markina oo laazim la mariyo tartiib, yacni la sameeyo jirka oo kareemaad la mariyo ama saliida la mariyo, muhiim waaye taas. Iyo waxaa kaloo meeshaan ii yaalo diyodaranda waaye, diyodarandaha Dove waxaa waaye macruuf waaye, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo diyodarandahan waxaa waaye wuxuu ka samaysan yahay, u badan yahay dabiici, waxaa waaye baking soda laga sameeyey. Marka shirkadaani tood alaabadeeda waxaa u badan dabiiciya u badan, xataa waxaa jira shampooyin ay sameeyaan oo dabiici ah oo aada u fiican. Marka insha allah mar kale idin soo wadaagi doonaa. iyo boolbir waaye, boolbirahan mucatar waaye, maasha allah catara ku jiro asxaabta. Boolbir waxa waaye aada iyo aada u carfaayo. waxaa kaloo meeshaan ii yaalo sprayga jirka waaye, sprayga asagana muhiim waaye, jirka aada iyo aada u carfiya marka lasoo qubeysto in lagu buufiyo, maasha allah. iyo waxaa kaloo ii yaalo barafoono, intaana waxaa waaye intii carfinta waaye. qeybtaana waxaa waaye qeybtii oo wejiga waaye, wejiga markii maaskada iska dhaqdid waxaa fiican inaad isticmaashid toner. toonarka marka waa badan yihiin toonaro badanaa jiraan, laakiin anaka hadda meeshaan waxaa noo yaalo toonar oo maawerd. waxaa kaloo noo yaalo seram, seramkana muhiim waaye asagana kareemka kahor in la isticmaalo. iyo kareem bibantin la dhahaayo, kareemkan kareem waxaa waaye maasha allah aada u fiican, kareem khafiif ah oo markina wejiga wuxuu sameynayaa liishuu kaaga dhigayaa, wejigana halloonuu kaaga dhigaa, wuu fatixinayaa wejiga, wuu cadeynaa wax yar. waxaa waaye kareem basiid ah, raqiis ah, qaliijkaa laga isticmaalaa. waxaa soo qoraan doktorada markina oo takhasus ku ah qurxinta, daa'iman way ammaanaan kareemkani tood. haddana waxaa waaye qeybta u dambeysay, meeshan waxaa ii yaalo muratibka oo shafaayifka. waxaa fiican markasta oo markina scrub a u samaysid faruuriha, waxaa fiican inaa marisid muratibka oo loogu talagalay inaa marisid. haddii kale haddii aad tiraahdid waa marinayaa, marka aragtid in faruurta markina ay qurxaato ay kuu dhalaasho inaa iska dhaaftid ma fiicno. waxaa fiican inaa haddana ratibtid oo marisid maxaa la dhahay muratibka loogu talagalay. haye asxaabta qaaliga ah, videogeena maanta intaanu ku egyahay. waxaan idin kaga mahadcelinaya daawashadeena quruxda badan. haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, subscribe, like iyo share. haddii aad tahay asxaabteen hore noola joogta oo family kamid aheeday, like iyo share la wadaaga asxaabtiina. waxaan oon ballan ah videoga dambe. waxaan idinkaga tegayaa kheer. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.